بسم الله الرحمن الرحيم عشركii saddexaad ee radioactivity-ga ee chapter-ka nuclear physics-ka aan wali ku dhex jirnaa cashirkii saddexaad marka saddex part maadaama aan u qaybinay party-kooda waxaan kusoo baranay history-ga taariikhda uu leeyahay radioactivity part 2-gan waxaan ku baran doonaa hadduu ilaah ka raali noqdo insha Allah types noocyada of radiations ee kaafalayaasha ama shucacyada types of radiations marka deerar waxaa jirta marka 3 kinds of radiations saddex nooc ee shucaac ama kaafalo ayaa jiro anaga hore waxaan usoo baranay radioactivity-ga marka marka saddexda nooc waxay kala yihiin number 1 waxa loo yaqaan alpha particles number 2 beta particles number 3 iyo gamma rays marka maadaama nucleus ay sameeyaan radiations ama radioactivity ama radioactive decay ay sameeyaan markay burburayaan nucleuska ama buuda markay burburayaan waxaa la soo daayaa saddex radiation ayaa soo wada baxa alpha iyo beta iyo gamma ayaa la soo daayaa marka saddexdooda alpha calaamadaas ayaa loo qaataa xarafka a calaamadaas ay u taagan tahay betana calaamadaas ayaa loo qaataa gammana calaamadaas marka saddexdan waxaa loo yaqaanaa 3 types of radiations saddexdooda ayaan si deeply aan u qaadan doonaa insha Allah marka saddexdooda maxaa lagu kala gartaa maadaama alfadana maxaa lagu aqoonsadaa betada maxaa lagu aqoonsadaa gammadana maadaama saddexdooda ay yihiin saddex radiation la soo daaya saddexdooda farqi u dhaxeeya ama maxaa lagu kala gartaa saddexdooda waxaan ku garan doonaa ama waxaa lagu kala saaraa 6 qodob ayaan ku kala saareynaa 6 qodob aan ku kala saarana waxaa ka mid ah number 1 waxaan ku fahmaynaa saddexdooda waxaa lagu kala saaraa penetrating power qaabka ay ku dhex dusaan ama qaabka ay meel ay dhex baxaan qaabka ay meel ay kaga dhex baxayaan way ku kala duwan yihiin marka saddexdooda mid kasta waan baran doonaa xitaa haddaan soo khulaasayna waxaa leenahay saddexdooda yaa ugu awoodda meel ku dhex baxayaan yaa ugu saameyn badan waayahay qodobka labaad waxaan ku baranaynaa effect saameynta ee ku yeesha electric and magnetic field yaa qabsada yaa electric field ku dhiga yaana magnet qabsada number 3 saddexdooda waxaan ku kala saari doonaa ionization ability awoodooda ay wax ku danabeeyaan ama ku charger gareeyaan number 4 waa isla chargerka ionization-ka waay number 5 waxaan ku baran doonaa masskooda cufkooda yaa culus yaa midka kale ku culus saddexdooda yaa ugu culus waan ku baran doonaa number 6 speed xabaarahoodii alpha ma ugu xabaaro sareyso ma betada ugu xabaaro sareyso ma gamma ugu xabaaro marka saddexdan radiations haddaan soo baran oo alpha particle iyo beta particles iyo gamma radiationska saddexdooda waxaa lagu kala saaraa 6 qodob mid kastana mirmir ayaan qaadan doonaa waayahay markaan fiirino qodob koowaad waa penetrating power-kooda qaabkay meel kaga dhex dusaan u fiirso marka penetrating power-kooda marka wuxuu kala duwan waa kana saddexdii radiation waa la soo daayay kan waa alpha midkan waa beta midkan waa gamma electromagnetic waves waa marka maadaama saddexda la soo daayay meesha waxaa la soo dhigay saddex walax la soo dhigay halkan waxaa noo yaalo paper warqad ama skin maqaar warqad halkan waxaa noo yaalo aluminium halkan waxaa noo yaalo waxa loo yaqaan lead marka saddexda radiation waa la soo daayay marka saddexdooda maadaama la soo daayay waa sidee penetrating power awoodooda yaa ugu awood badan yaa ugu awood yar macnaha si lagu kala ogaado marka saddexdooda markaad fiirsato saddexda radiation alfada maxay sameysay alfada isla markiiba waxaa soo qabatay paper warqadii alpha micneheedu maxaa waaye iyada powerka meelka awoodda meel kaga dhex baxdo aad ay u yar tahay ayada maxaa warqad yar ama maqaarka jirka bini'aadamka maqaarkiisa oo kale kama dhex bixi karto isla markii way burburaysaa betan maxay sameysay beta ayada betada waxay sameynaysaa betada warqadii way ka dhex baxday warqadii waa ay ka dhex baxday beta micnaheedu maxaa waaye way ka awood badan tahay marka lala barbardhiga alfadu maxaa waaye marka betada maqaarka jirka bini'aadamka ama wax loo yaqaan warqad way ka dhex bixi kartaa ada laakiin waxaan soo celin karo aluminium birta loo yaqaan aluminium waxyaabo macdan badan way soo celin kartaa waayahay gaamada maxay sameysay gaamada ayada maxaa waaye gaamada ayada marka maadaama aysan ahayn particle ama maadaama aysan ahayn ay tahay wave electromagnetic wave maadaama ay tahay qaab wave oo kale u socoto ayada maxaa waaye way ka dhex baxday warqadii paperkii ama sheetkii way ka dhex baxday waxaa loo yaqaan aluminiumka waxay sii aaday waxaa loo yaqaan leadkii birta shubkii ayay baxday weliba birta shubka weliba ilaa iyo sentiyaal ayay sii socon kartaa marka saddexdooda markaa sawirka markaad fiiriso maxaad baratay saddexdooda alpha iyo beta iyo gamma maadaama ay saddex radiation yaa ugu penetrating power badan gammada yaa ku xigo beta yaa ugu yar
alpha marka penetrating power marka loo fiiriyo alfada ugu penetrating power yar ma halka awood ee meel ka dhex baxdo beetada ku xigto waxa ugu awood badan waxa loo yaqaano gaamada ayaa ugu awood badan qodobka koowaad waa intaas waxay noo dhiman qodobka labaad qodobka koowaad waan soo sheegnay penetrating power waa aragnay qodobka labaadna aan fiirino marka electric and magnetic field-ga waya saddexda radiation isla sidoo kale waa la soo daayay saddexda radiation radioactive source halkan ay ka soo wada baxeen saddexdii alfada iyo beetada iyo gaamada waa la soo wada daayay marka halkaas waxaa inoo yaala magnet birlab ayaa noo taalo birlabta marka maxay samaysay birlabta halkaasi iyo halka ay taalaa marka kow beetada waa la soo qabtay beetada maxaa waaye ayada magnetka birlabta way qabsataa alfadana birlabta way qabsataa laakiin gaama shaqo kuma laha gaamada ayada maxaa waaye magnet birlab kuma dhigto magnetic field bedka birlabeed shaqo kuma lahan laakiin alfa iyo beta maxaa waaye alfa way qabsataa magnetka birlabta way ku dhigtaa beetadana maxaa waaye magnet birlabta ama birqabatada way qabsataa halka laakiin gaamada ay mar walba ay direct ay tahay toos ay tahay macnaha maxaa waaye gamma radiations ama gaamadu there's no effect in magnetic field magnetka ayada ma saameyso way ka dhex baxdaa ay kuma dhigto ama soo ma jiidato laakiin wax magnet soo jiito waa alpha iyo beta waayahay electric korontadan aan fiirino danabka charging-na aan fiirino charging saddexda radiation sidoo kale waa la soo daayay electric source-ga waa kan saddexda radiation waa la soo daayay maxaa la sameeyaa waxaa sameynaysaa halkan waxaa noo yaalo electric field halkaas oo ah minus negative halkan waxaa noo yaalo plus oo ah positive halkaas waa aan dhahno halkaas waa negative-ka aan dhahno halkan waxaa noo yaalo electric field bedki korontada halkaas waa electric field oo ka kooban negative halkan waa isla electric field oo ka kooban positive marka saddexda radiation waa la soo daayay maxay sameeyaan marka alfadu ayadu waa positive maadaama ay positive tahay waxay qabsanaysaa negative-ka ay qabsanaysaa macnaha si ku soo jiidato beetadana maadaama ay wadato negative ayadu waxay soo qabsanaysaa halka positive ay soo qabsanaysaa marka laakiin gaamadu ayada charge dhan malaha maadaama aysan charge aysan lahayn dab aysan wadanin ayada labadaba ma saameyso marka u fiirso magnetkii labadaba way saameeyaan alpha iyo beta magnetka way saameysaa laakiin gaamada ma saameyso electric field-gana alpha iyo beta way saameysaa laakiin gaamada ma saameyso laakiin electric field maxay ku kala duwan yihiin alfadu waa positive charge chargegeeda danabkeeda waa positive plus waxay qabsanaysaa negative ay qabsanaysaa halka betada ay tahay negative waxay qabsanaysaa dhinaca positive ay qabsanaysaa sidaas ay u kala duwan yihiin waayahay waxaan kaloo sheegnay marka intaas waa macnaha penetrating power-kooda iyo qaabka lagu kala saaro magnetic and electric field-ga ayaga astaamahoodana si gooni aan kula geli doonaa alpha particles alfada marka laga hadlayo alpha particle loo yaqaan alpha wuxuu ka kooban yahay 2 protons 2 proton iyo wuxuu ka kooban yahay 2 neutron marka alfada maxay ka kooban tahay alfada mass number-keeda waa 4 atomic number-keedana waa 2 waxay la mid tahay curiya loo yaqaan helium ay la mid tahay helium elements maxaa waaye curiya loo yaqaan helium-ka asaga mass number-kiisa waa 4 atomic number-kiisana waa 2 macnaheedu maxaa waaye wuxuu ka kooban yahay 2 protons iyo 2 neutrons and are the heaviest types of radiation waana mid ugu culus alfada maxaa waaye waa the heaviest radiation waa mid ugu culus saddexda waxa ugu culus waxa loo yaqaan alfada waxa ugu khafiifsan waxa loo yaqaan beetada laakiin gaamada maxaa waaye wax mass dhamaba lahaabo maadaama mass aysan lahayn wax culus ma laha iyada waa energy one one of the natural occurring radioactive materials in the earth waxyaabaha ka dhacdhaca radiation ka dhacdhaca dhulka sida uranium oo kale iyo thorium-ta waxa loo yaqaan elementyada uranium iyo thorium ka dhacdhaca dhulka waxay soo daayaan wax loo yaqaan alpha particle ay soo daayaan waayahay beta astaamaha lagu garto marka property astaamaha lagu garto alpha radiations waxaa kamid ah marka alfada waxyaabaha lagu garto waxaa kamid ah number 2 alfadu they are heavy aad ay u culus yihiin xagga culeyska maaskooda ay alfada ayaa ugu maas badan laakiin waa low speed xabaaraheeda aad ayuu u hooseeyaa ayada ayaa ugu xabaaro hooseysa ayada maxaa marka xabaaraheeda aad ayuu u hooseeyaa laakiin maadaama ay culus tahay shay culusna waa ogtahay xabaarigiis aad ayuu u hooseeyaa marka waa sida helium oo kale mass number-keeda waa 4 atomic number-kana waa 2 alfado ama waxay kooban tahay 2 protons and 2 neutrons
marka alpha particles ama alpha radiationka waa positive chargegeeda ama dabkeeda waa positive waa plus way number 3 astaamaha properties lagu garto alfadu waxaa ka mid ah alfadu waa energetic helium waa atom waxay ka kooban tahay atomkeedu waa helium taasoo ka kooban 2 neutrons ee ka kooban tahay 2 protons afar astaamaha lagu garto alfadu waxaa ka mid ah they have low speed xawaarahood aad ay u hooseeyaan maadaama ay due to heavy maadaama ay aad u culus tahay speedkeeda aad ay u hooseeyaan waayahay waxaa kaloo ka mid ah astaamaha lagu garto alfadu waxaa ka mid ah they have low penetrating power awoodda ay meel kaga dhex baxdo sida data idinka ku soo tusay aad ay u hooseeyaan waxaa celin kara tin sheet paper warqad aad khafiif u ah warqad aad khafiif u ah ayaa soo celin kara they have high ionization power laakiin ayada powerkeeda ama ionization damaynteeda ama qaabka dabka korontada ay ku dhaliso aad ay u badan yihiin maadaama ay tahay positive charge aad ayay u badan tahay xagga danabeynta and can cause waxayna sababtaa serious damage waxyeelada ugu badanna waxaa sababa alfada maadaama ay chargegeeda aad u badan yihiin jirka bini'aadamkana ayaa aad u saameysa alfadu macnaha waa aad ayay u danabeysaa waayo 3 aan dhaho qodobka waxaa maraynaa 3 kan waa qodobka afraad kan wuxuu noqonayaa qodobka shanaad qodobka lixaad wuxuu noqonayaa alfadu they can deflect waxay qabsan kartaa magnet birlabta iyo electric field iyo bedka korontada sida adaa idinkugu soo tusay labadaba way qabsataa afar waxyaabaha lagu garta properties astaamaha alfadu waxaa ka mid ah they travel about approximately 10% of speed of light xawaaraha hawada 10% ayay ku socotaa ana power maadaama ionization powerka ay badan tahay masskeeda ay badan tahay laakiin speedkeeda aad ayuu hooseeyaa ayada ayaa ugu speed hooseysa they can affect photographic film bacda loo yaqaan photographic plate-kana aad ayay u saameysaa qodob beta particles halkaas waxaan kaga bixinaa alpha particles beta particles astaamaha lagu garto ayaan maxaa ka mid ah betadu waa is an electron beta particles waxaad ku definition gareyn kartaa waa electron waa electron socda waay betadu waa electron socda waayahay maxaa yeelay beta waxaa kaloo dhihi karnaa electron alfadu waxaa kaloo dhihi karaa helium alfadu iyo helium waa isku particles waa isku protons iyo neutrons way ka sameeyeen beta particles waxaa kaloo dhihi karaa electron ayadana waxay ka sameeyeen electronada betadu mass numberkeedu waa maadaama aysan mass number aysan lahayn laakiin atomic numberkeedu waa -1 negative marka qaabkaas marka betada waxay la mid tahay waa sida electron oo kale marka beta particle is equal to electron ayay la mid tahay that's not attached to an atom taasoo aan ku dhignayn ama aan haysanin atomka aan ku dhignayn it has small mass cufkeeda aad ayuu u yar yahay and the negative chargegeedan waa negative oo minus ayay wadataa marka carbon 14 ama carbon 14 ka used la isticmaalay carbon dating loo isticmaalo oo ah waxyaabaha lagu baaro waxyaabaha qadiimiga lagu soo ogaado loo yaqaan carbon 14 ka waxay soo daayaan waxa loo yaqaan beta particles ay soo daayaan marka carbon dating ka simply makes use of the fact waxay saameeyaan carbon 14 ay soo daayaan marka loo yaqaan beta particles ka loo isticmaalo carbon 14 ka oo ah waxyaabaha lagu ogaado waxyaabihii hore ayaa lagu baaraa waayahay qodobka saddexaad oo saddex radiation waxaa ka mid ah weliba socdaa astaamaha lagu garto beta radiation ka waxaan soo baranay astaamaha beta radiation waxaa ka mid ah number 1 betadu waa they are negative chargegeedu waa negative all minus ayay wadataa they have high speed in the form of electron speedkeedu aad ayuu u sareeyaa maadaama uu yahay electron socda saddex astaamaha lagu garto betadu waxaa ka mid ah they have very small mass waxay masskeeda aad ayuu u yar yahay maadaama uu yahay electron number 4 qodobada lagu garto beta particles waxaa kaloo ka mid ah beta radiation waxaa ka mid ah high penetrating power as compared with alpha awood ay meel kaga dhex baxdo waxay ka badan tahay marka la balbiga alfada ayaa penetrating powerkeeda yar alpha waxaa ka penetrating power badan beta power marka beta iyo alpha marka la barbar dhigo waxaa penetrating power badan betada ayaa penetrating power badan qodobada kale lagu garto beta particles waxaa ka mid ah they have moderate ionization power waxay leeyihiin danabeyn wax bay daneeyn karaan maadaama ay wataan negative they travel approximately 9% of the speed of light xawaaraha hawada ay ku socdaan betaduna waa 90% waa 10% ilaa 90% u dhaxeyso ayay ku socdaan xawaaraha hawada qiyaas ahaan
they can be deflected waxay ku dhigaan magnetkana way qabsadaan birlabta electric field sida daatay sawirada in kaga soo tusay way gamma rays marka gaamada ayana maxaa kamid ah marka gaamadu weeyada waa is not particle ma ahan particle waa energy waaye waa electromagnetic radiation waa ku u baahneen waxaa loo yaqaan electromagnetic radiation-ka ayaa loo yaqaanaa gaamadu sida raajada iyo gamma rays-ka they are probably waa the most familiar type of radiation waana noocyada radiation-ka midka ugu caansan maxaa yeelay waxaa loo isticmaalaa medical treatment daawooyinka ayaa loo isticmaalaa ama waxyaabo ayaa lagu dabeeyaa unlike gaamada ma ahan sida radiationada kale maxaa yeelay ayada wax mass ma laha wax cuf ama charge has no charge and mass marka gaamadu maxaa waaye cufna ma lahan charge-na ma lahan micnaha positive charge-na ma lahan negative charge-na ma lahan cufna ma lahan marka lala barbar dhigo labada hore aan soo baranay oo alfada iyo beetada marka astaamada lagu fahmo gaamada maxaa kamid ah astaamada waxaa kamid ah ayada waa high energy electromagnetic wave ayada energy-geeda aad ayuu u sareeyaa kow qodobka labaad waxaa kamid ah gaamada ma lahan wax maasa wax cufa ma lahan gaamadu and no charge wax charge positive iyo negative midkoodna ma lahan mana qabsato ayadana ma wato mana ku dhigto cufna ma lahan ama culeysna ma lahan lambar 3 astaamaha lagu garto gaamadu waxaa kamid ah they have low ionization power maadaama aysan lahayn positive charge iyo negative charge wax ionization ma walaaba afar waxaa kamid ah astaamaha lagu garto gaamada they have high penetrating power awoodda meel ay kaga dhex baxdo ayada ayaa ugu awood badan and can be only stopped waxaa kaliya celin karaa a thick block of lead bir shub aad u culus weliba iyadoo weliba sintiyaala sii jaraysa way kasii dhex baxaysaa ilaa iyo birt aad u culusaato ayaa soo celin kara penetrating power-keeda marka la barbardhigo labada kale alpha iyo beta ayada ayaa ugu penetrating power badan shan they travel waxay ku socotaa speed of light xawaaraha hawada ilayska hawada oo 3 milyan ama 3 times 10 power 8 meter per second ayay ku socotaa they are not affected magnet-kan ma qabsato electric field-ga labada midkoodna ma qabsato waayahay alpha dk marka maadaama saddex radiation-ka hadda aan soo baran oo alpha radiation iyo beta radiation iyo gamma radiation-ka saddexdooda astaamooda mid kas astaamihiisa si gaar ah u soo baranay haddana markay burburayaan astaan noocay ay sameeyaan way alpha dk alfada markay burburayso maxay sameeysaa in alpha dk alfadu markay soo baxdo ama alpha markay burburayso atomic number-ka ee loo qaato xarafka z of the nucleus goes down by 2 laba ayay ka jarataa and mass number cuf atomka ama tira atomka tira cufkuna waxay ka jartaa oo loo qaato xarafka e na waxay ka jartaa 4 marka alpha dk alfada markay soo baxdo waxay sameysaa elementiga ee soo daaso waxay ka jartaa mass number-ka tirada kore ee xarafka a waxay ka goysaa 4 xarafka z oo atomic number-kana waxay ka jartaa 2 marka equation ahaan qaabkaas loo qoraa alfadu equation ahaan qaabkaas ayaa loo qoraa maxaa yeelay maadaama kan uu yahay nuclear equation-ka uu yahay maxay sameysaa mar walbo atomic mass number-ka waxay ka jartaa 4 atomic number-ka waxay ka jartaa 2 tusaale oo kale halkan waxa inoo yaal valence nucleus halkaas waxa inoo yaal nucleus oo ah uranium oo ka kooban mass number-kiisu uu yahay 238 iyo atomic number-kiisu uu yahay 92 marka maadaama uu yahay alpha dk helium marka maxaa waaye waa isna alpha ayaa soo baxday emitted alpha particle maadaama alpha particle uu soo daayo maxaan dhahnay alpha particle-ku wuxuu ka gooyaa mass number-ka 4 atomic number wuxuu ka jartaa 2 marka uranium wuxuu noqonayaa thorium sababta uranium mass number-kiisu wuxuu 238 wuxuu noqonayaa 234 halka atomic number-kiisu uu yahay 92na wuxuu noqonayaa 90 marka astaamaha lagu garto alfada maxaa kamid ah alfada waxaa kamid ah alfada mass number-ka waxay ka jartaa 4 atomic number-ka waxay ka jartaa 2 marka mar walba equation walba halkaas lagu dhigo haday tahay alpha emission ama haday tahay wax loo yaqaan helium maxaa sameynaysaa mass number-kan 4 ka jar atomic number-ka 2 ayaa ka jarmayso waayahay marka example tusaale u fiirso uranium oo kale uranium marka uu horeeyay mass number-kiisu wuxuu ahaa 238 marka maadaama uu noqday uu yahay alpha meesha marka mar walba waxaa iska fiirinaysaa waxa la soo dahay radiation-ka hadduu alpha radiation uu yahay tirada kale 4 ka jir marka 238 4 ka jir maxay noqonay 234 92dan atomic number-ka hoosena waxaa ka jirmaa 2 maadaama uu yahay alpha particle uu noqonayaa 90 marka uranium markay burburtay waxay noqotay thorium ayay noqotay ayadoo la fiirinayo alpha particle-ka laga fiirinayo marka mar walba equation-ada ee isticmaasho radiation-ada
waxaa qasab mar walba calaamada falaartaasi waxay u taagan tahay equal waay mar walba qiimaha inta jiro iyo qiimaha inta jiro waa inay isla ekaadaan marka la isku daro hadda 238 waxay noqonay waa 234 oo lagu daray 4 waxay noqonay 238 inta meeqa waa 92 92 waxay ku soo baxaysaa 90kii oo lagu daray labada marka mar walba waxaa qasab isla egta equation inay labada dhinac isla ekaadaan ayaa qasab calaamada falaartan waxay ku cadeynaysaa equal inuu labada dhinac ee u dhaxayso marka waxa lagu leeyahay marka the mass and atomic number mass numberki atomic numberka mar walba waa inay balance ahaadaan on each labada dhinac ee equationada marka qaabkaas ayuu macnaha u sameysmaa mar walba 238 waxay ka yimaada 234 oo lagu daray 4 92 waxay ka yimaada 90 lagu daray 2 marka waa alpha particle waaye waxaana loo yaqaan qaab heliumka ayadana waa alfada ay isku mid ka yihiin marka beta decay betada maxaa lagu gartaa kaas waa astaamaha lagu garta alfada betada ayadana betada waa electron maadaama ay tahay electronna kuma dhex jirto inside the nucleus buudu kuma dhex jirto laakiin waa la sameeyaa say ku sameysantaa waxay ku sameysantaa neutron ayaa waxa isku bedelo electron proton ayuu noqonayaa neutronki halkii extra neutronki dheeraadkii lagu sii deeyay nucleuska ayaa wuxuu sameynayaa proton iyo electron dheeraada ayuu soo saarayaa sidaas ay ku sameysantaa waayahay when equation ahaan qaabkaas loo qoraa equationka betada qaabkaas loo qoraa maxaa marka when a beta particle mar walba particle beta la soo daayo the mass numberka ama tircufka waa constant waxba laga ma jaraayo laakiin atomic numberka loo qaaday xarafka z ayaa increased by 1 hal ayaa ku kordha muxuu ahay alfadu waxay alfadu mass numberka waxay ka jiranaysaa 4 atomic numberka waxay ka jiranaysaa 2 laakiin betada maxaa waay betada mass numberka ma taabato laakiin atomic numberka hal zaid hal electron zaid ayaa ku soo dartaa oo 1 ayaa ku soo dartaa waayahay asagana aan aragno marka asagana aan aragno tusaalihiisa maxaa lagu marka halkan waxa inoo yaalo carbon oo kale carbon marka mass numberkiisa waa 14 mass atomic numberkiisa waa 16 marka uu burburay dk ayuu sameeyay equation ayaa halkaas ka soo baxay marka halkan maxaa fiirinaysaa waxa burburay inuu yahay beta betada marka maxaa waay ayada mass numberkeedu waa 0 atomic numberkeedu waa -1 marka beta waxa kaloo dhigi karaa sidoo kale waxa kaloo dhigi karaa electron ayaa loo qaataa xarafka e electron iyo beta waa isku mid waayahay marka maadaama ay burburtay fiirso maadaama beta ay tahay mass numberkay waxba ka mutaamad 14 sida ay soo qaadanaysaa laakiin atomic number maxay ku soo dartay hal xab ay ku soo dartay 7 marka carbon wuxuu ku burburay markuu burbur wuxuu noqday nitrogen ayuu noqday ayadoo la raacayo beta marka astaamada maxaa kamid marka beta particle loo yaqaan betadu maadaama ay tahay negative charge waa negative charge ayada marka atomic numberka as an effective waxay saameysaa oo kaliya atomic numberka ayay saameysaa the beta particle can also be noted qaabkaas ayaa loo qoraa electron oo kale ayay la mid tahay marka betadu waa sida electron oo kale marka betada electronka waa isku mid marka hadii meesha mar walba equation lagu dhigo equation halkaas lagu siiyo oo halkan lagu dhigo waa beta particle ama waa electron waa lagu maxaa sameynaysaa meel warab element waxa sameynaysaa tirada mass numberka waa sida u soo qaado like atomic numberka waxaad ku soo zaidinaysaa hal tiro ayaad ku soo daraysaa gamma emission gaamadan ayadan maxaa kamid ah gaamada iyada waa is the emission waxay soo daasaa electromagnetic radiation waaye of unstable nuclei bu aan degnayn gaamada iyada the mass numberka iyo atomic numberka mass numberka tiro cufka iyo atomic numberka iyo tiro atomka remains the same waa baaqi ahaan waxba kama jarto marba maxaa waaye waxba kuma dhinto tusaale hadda cobalt oo kale cobalt oo 60 maxaa waaye mass numberka wuxuu ahaa 60 atomic numberka wuxuu ahaa 27 sida ay u soo qaadan marka mass numberka sida u soo qaadanaysaa atomic number sida u soo qaadanaysaa laakiin goorme waa markay tahay gamma emission waayahay tusaale iyadana aan aragno tusaaleeda waa kana tusaale halka ayaan ku soo qaadanaya maxaa marka cobalt marka hore mass numberka wuxuu ahaa 60 atomic numberka 27 isla sida u soo qaadanaysaa meeshan waxa iska fiirinaysaa inay tahay gamma emission meesha daalada alpha ama helium hadii ala maxaa sameyn lahayn waxaa sameyn lahayn meesha 60 wuxuu noqon lahaa 56 meesha 27 waxay noqon lahayd 25 hadday noqon lahayd beta particle ama electron maxaa dhici lahaa waxaa dhici lahaa kor waxay noqon isla 60 ayaa haleeday halka 27 oo hal uu ku soo zaidi lahaa extra neutron oo dhici lahaa electron dheeraad oo imaan lahaa meesha wuxuu noqon lahaa 8 waayahay 10kii part 2 ga qaybta labaad ee 10kii lesson 3 ga ee radioactivity ga
halkaas oo kusoo gabagabeynayna insha Allah wixii su'aalo iyo ku saabsan aan la fahminay waad ila soo xiriiri kartaa insha Allah. Assalaamu calaykum wa rahmatullahi